السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كل من أحسن من الباقي جوكتان يسيك استون الله سعوتان هل كان ودوني ذا 24 وعد كلا سعوتان وررك عالم كي يسو مالي دا انتب وعن هل كان دين كسو قد بنا حد بو حيبها وقوة وين وتدبادا بيشا ديزمبر السنة تكونا هو لبادا كون لباتين يكود قدب بادا عن هل كان كسو قادون دونانا وحا كمي نقون دونا عن فرتي ومركلة تأسو ديلا لانسا تاي ديباتين تديغان كسو مالي دا إيداد كشعب كون نول قبل كاسيتي إيو وليبا براد اللي إيدا دينا عاد دولة تديغان كسو مالي دا وإيادو aan wax badan ka haynin xaaladahaasi ama ba aan arrimahaasi u talaabo qaadin ilaa iyo hadda marka la fiiriyo gudahaan xaaladda halkaasi ka jirta maamulka canfartu waxa uu muddooyinkii u dambeeyay dadaal badan ku bixinayay sidii uu dadka shacabka ee deegaanka Soomaalida ku nool gaar ahaan gobolka City si gaar ah waliba degmooyinka xuduudka la leh deegaanka canfarta u dhibaatooyin kala duwan mar walba ugu geysan lahaa marar kala duwan ayayna arrimahaasi soo noqnoqdeen maalmihii la soo dhaafay xaaladu waxay ahayd mid degan inta badan waxaa lagu mashquulsanaa dagaalka wuqooyiga wadanka Ethiopia ka socda oo saameyn ku yeeshay deegaanka canfarta waana ta keentay in dagaalkii Soomaalida iyo canfarta u dhaxayay uu joogsado maalmihii la soo dhaaf ama bilihii la soo dhaafay baan iraahne kadib markii ay xiisadaasi dib u dagtay waxaa isku dayaan maamulka canfartu in ay xaaladda Ethiopia xilligan ku jirta ka faa'iideystaan ayna dagaal hor leh ku soo qaadaan shacabka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku sugan xilligan oo abaaro xoogan ay jiraan kaaga sii darana dawladda deegaanka Soomaalidu wax war ah oo ay ka hayso maba jirto arrimahaasi iyada oo markii hore ta dagaaladii dhacayna xilli xeeriyo fandhaal kala dhaceen oo dadka shacabka dhibaatooyin kala duwan iyo dagaal gaad mooyin marar kala duwan lagu qaaday ay dawladdu duulaanka qaaday markaasna kaliya dagaalkii uu dib loo joojiyay laakiin ay canfarta wali dhul deegaanka Soomaalida ka tirsanay gacanta ku haysay waxyaabahaasi oo dhan xilligan dadka la socda arrimahan iyo dhadhaaqyadan soo cusboonaaday ayaa waxay leeyihiin xaaladu waa adag tahay maamulka deegaanka canfarta ayaa maalmihii la soo dhaafay waxa uu ciidamo kala duwan ku soo daabulayay deegaanada xuduuda la leh deegaanka Soomaalida gaar ahaan gobolka City halkaasii oo ay markaleeto doonayaan in ay la wareegaan deegaanadaasi waxay marar kala duwan ku culceliyeen inay gobolka City iyagu iska leeyihiin iyagoo horay degmooyinka Cadiito Candhuufo iyo Garba Ciise ay horay ula wareegeen halkaasna ay dadkii shacabka ay ku sugnaa ay dhibaatooyin kala duwan u geysteen maamulka xilligan ee deegaanka Soomaalida oo u muuqday mid ka bedelankii horeeto markii ugu horeysayna dib u soo celiyay deegaanadan oo maamulkii iyaga ka horeeyay uu deegaanka canfarta ku wareejiyay ayaa hadda waxaad moodaa kaliya ah in ay ahay talaabadii ay qaadeen mid dhibaato loogu abuurayay dadka shacabka ee deegaanadaasi ku nool waxayna xilligan dadka shacabkii aad uga walbahaarsan yihiin ciidamada ay canfartu halkaasii ku soo daad gureynayso kuwaasi oo ay cabsi badan ka qabaan aynana jirin cid ka difaacda oo xilligan kula sugan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamadani sidoo kale too ciidamada deegaanka ayaa waxay intooda badani ku maqan yihiin dhinacyadaas iyo xuduudada oo dawladda federaalka ay ku codsatay maamulka deegaanka Soomaalida iyo maamulada kale taba in ay ilaaliyaan xuduuda maadaama oo wadanka uu ka jiro dagaal weyn oo dhammaan dhinacyada sameey dawladda federaalka ee wadanka Ethiopia xilligan iyadu waxdana oo ay kaleedahay ma jiro maamulo is haysta iyo dad shacabiya beela meel isku haysta sababtuna waxa ay tahay teedii ayaa haysata oo dhibaato aad u badan ayay ku haysaa xaaladda waqooyiga wadanka Ethiopia xilligan ka tag dawladda federaalka Ethiopia sidoo oo kaleeto mar walba waxaa la sheegaa in ay dhinaca maamulka deegaanka Soomaalida aysan u janjeerin oo maamulada kaleeto ay ka xigsato kaaga sii darana maamulka deegaanka canfarta waxaa lagu sheegaa mid ka mid ah maamulada ugu munaafaqada badan dhinaca siyaasadda Ethiopia oo mar walba dhinaca loo jeefiyo waa ay yaqaanaan waxaa intaasi xilligan u sii dheer oo ay iyadana ka dhiganayaan taageero in ay xubno dhowr ah oo dhinaca wasiirada waliba saameyn ku yeelanaya dagaalada ka socda deegaanka canfarta iyo Soomaalida inay iyagu leeyihiin waxyaabahaasi oo dhan waa kuwa ay hadda isku dardarsadeen xisaabaadkooda
ayna xilligan ku doonayaan in ay halkaas dib ka geysta shacabka deegaanadaasi ku sugan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay subaxnimadii hore ee saaka ku wareersteen ciidamo tir badan oo halkaas la korkeenayo laguna soo daad gureenay waxayna sheegayeen in ay cabsi aad u badan dareemayaan marka la tan duulan lagu soo qaad baaqayay u direen maamulka deegaanka Soomaalida oo waxay sheegeen in laga soo gaaro canfartii oo markale ta doonaysa inay xasuuq waxaa xusid mudan in dagaaladii kuwan ku horeeyay oo dawladda federaalka dagaalkan culus ee haysta uu u qaboojiyay cid kale oo xalka gaartay oo ka heshiisay haba yaraatay aysan jirin in ay mar walba dhinacyadani sheeganayeen in dawladdu ay ka soo gaarto laakiin ma aysan jirin cid ka gaartay ilaa dadkii shacabka ahantidoodii magaalooyin iyo waliba dad badan halkaasii lagu laayo oo hooyooyin caruur iyo dad waayeeli ay ku jiraan waxyaabahaasi oo dhan waxay muujinayaan tii markaa dhacday inay haddana dhici karto waxayna maamulka deegaanka Soomaalida loogu yeerayaa oo dad badan oo arrimahan ee xuquuqaalu ah ay ugu yeerayaan intii ay dhawaan meel aan waxba joogin ka hadli lahaayeen oo aan wax laga soo qaban karaba jirin in ay hadda dadka shacabka u gurmadaan waxayna ku soo aadaysaa xilli maalmaha uu ka hor u madaxweynaha deegaanka Soomaalidu xirada tababarada ciidamada deegaanka ee gaarka ah uu ka soo saaray dufcada horle oo ah tii saddexaad ee intii uu xilka hayay taasi oo saraakiisha hoggaanka ciidanka haysana lagu dalacsiiyay dhammaan waxa ugu horeeya ee mas'uuliyaddu ay ka saaran tahay madaxweynaha deegaanka iyo ciidanka gaarka iyo guud ahaan xubnaha ee deegaanka waa in ay dadkooda shacabka horta difaacaan markaasi ilaa Ethiopia waxba isuguma jiro oo deegaanadu waa la kala leeyahay qolka adigu isku filaato shacabkaagu amni helo nolol helo isku filaansho u gaaro ayaa kaliya aad wax u qaban kartaa ee dawladda kala tii iyo wixii aad ku celin karto laakiin in adigu aan noqoto kan lagu danaysto ee lagu dangaaro dadkiisa shacabkaana aan dan ka yeelan dhibaatooyin mar walba ay soo gaaraan waa arrin nasiib darro ciidanka deegaanka waa mid ka mid ah ciidamada ugu wanaagsan deegaanadu ay leeyihiin wuuna difaaci karaa shacabkooda oo arrintaas iyada si fiican ayay u aaminsan yihiin laakiin madaxda ugu sareysa ayaa laga rabaa talaabo qaadkeeda iyo wax ka qabashada arrimahaasi waana mid ilaa iyo hadda madaxweynaha deegaanka iyo golihiisa wasiirada iyo baarlamaanka guud ahaan looga fadhi. Haddii madaxda deegaanka gaar ahaan madaxweynaha iyo cabinetku arintaas sameeyeen waayaan baarlamaanka ayaa looga rabaa inay kula xisaabtamaan oo ay u yeeraan. Laakiin intii oo dhan ayaa waxaa loo arkaa in aysan jirin dan weyn oo dadkaasi shacabka laga leeyahay. Laakiin shacabka ku nool gobolka City iyo mas'uuliyiinta matasha ayaa looga baahan yahay inay arintan ka talaabo qaadaan. War rasmi ahna ka soo saaraan lagana gaaro ciidamada canfarta ee xilligan lagu soo daldalayo deegaanada Soomaalida gaar ahaan gobolka City ee xuduuda la leh deegaanka canfarta hadii ay taasi dhici weydo shacabka gobolkaasi ku nool ayaa laga rabaa inay isku tashi sameeyaan si ay uga badbaadaan makriga iyo dhibaatada ay xilligan markale to canfari u soo maleegayso waana mid hadda ugu muhiimsan oo ah inay dadka reer gobolka City ay gabi ahaanba isku tashadaan kulanti dambe nabadgelyo ay dunida 24 idin leedahay.